الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وحقضنا هنا الدرس 17 من دروس الفقه من متن أبي الشجاع. درسك 8 تضبات دروس الفقه كمدأة كتابك أبي الشجاع يعني كقاضنا هنا بإذن الله تعالى. وحنكوك ذو الجرنة وانسو هيني صلاة أحكام تيدا وحنسو قارني فصل عصب شيق فصل كوحن غبريا لبا أريموت. أرنت كوباد وشروضها شرائد وجوب الصلاة صلاة واجب نمد إذا شروضها هذا ينو بريا وقيبت كوباد. قيبت اللباد وحن بريا صلاةها لصنايو. فصل وشرائد وجوب الصلاة ثلاثة أشياء وحو يرشيق رحمة الله عليه. وشرائد وجوب الصلاة صلاة واجب نمد هذا واجب نمد سشروط هذا ثلاثة أشياء سدح رمض واي. الإسلام معنا وحولي هاي قفك أي صلاة إكو واجب إيسا شروط أي لاذا هاي شروط هاس وسدح رمض يويري سدح والاقب بضيا لح أي لقارسية لكن شيغا سدح يوشيغي مركان سدح ذان أنشيغنو أيا سدح ذا كالي أو شيغ أو سنشيغين أيا شيغينا بإذن الله تعالى. سدح ذا شيغ أو شيغي وحاوه رأيو الإسلام إسلام واي قفك إنو مسلم يحي أيا لغا مارمان أه قفكاس أيا صلاة دوكان أيو أو أي صلاة إكو واجبيسا هدي قفكو قالي يحي صلاة كما واجبيسو واجب نماذا سوحي لهان علماء وجوب المطالبة كما واجبيسو لكن وجوب العقاب وحليرا هذو قفكاس والغو عقابة يا مالت قيامه وحد وذوك سنتهن آيات إله سبحانه وتعالى وكلها ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين عنا وحلوي ديني يا نارت محايدين قليي وحي لهايان ما أنا أهينين كود كجري مركا إلا ذاس إدهن كود كجري ما أنا أهينين والو عقابي صلاة إسن دكجرين أي الو عقابي مركا لكن وجوب المطالبة أو ما أنت قف قال أه لديه ما يكال صلاة دكو مركا شرد كود حوي هاي الإسلام قف كإنو مسلم يهي قال كا هدي صو إسلامه صلاة ذي او ايكا معنا او كتغي انت او قالك اهاي صوم قضينا يو محايالة الهي سبحانه وتعالى قرآن كسو حكوير قل للذين كفروا اي ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف عنها نبي الله قال هذا واحد كتر هذا اي ينتهوا هدي اكرب تومان وحا اكو جران قال نماذاس اي اسلام كأصول لابتان يغفر لهم وحالو رافا ياه ما قد سلف وحي هرو اتغي وحي سمايين حماته والو دافيا نبينا حديث وحكوي رسول الله عليه وسلم يا عمرو عمرو بن عاص يقول هل لي وحي اما علمت ميادا اوغين ان الاسلام يهدم ما كان قبله اسلام كانه بربرينايو وحي هرو اتغي قفكه او سمايي قال نمد او كسمايي سو ساسرت قفكه قال كا هديو سو اسلامو لا أمر مايو أو لا فر مايو إنه سو قضيه صلاة ذي هور أغتكي لكن علماء دينا شافعي ذو حكا صوريبان قفك مرتد كأه قفك هور مسلم أو أهاي كدب أو قالوبي هدي أو إسلام كو كسو لابتو قال نماذا كدب أو إسلام كسو لابتو إنت أو قال كأها صلاة ذي أغتكي وإنه سو قضيه أيليهن سببتو أه لتمكيني من فعلها في الإسلام وحو أود الله قفكاس إنو أسقو مسلم أه وسمايو لكن أسقع يا دورتي وقال نمداس كدورتي وتغليظا عليه سيدو كالي والوعد كينا يا إيادهين قال كأسلق أه وحو كدويني قفك مرتد كأه وحو سوع لنا يا صلاة وسوع لنا يا والبلوغ قانقار واي شرط اللباد قفك أو صلاة إكو واجبيس إنو قانقاري هاي واي عنو قير صلاة كما واجبيسو وادوكسون تين قفك دو مميزي هاي
waa la farayaa inuu salaada dukado 7 sano markuu gaaro waa la farayaa, haddii 10 sano gaarana waa lagu garaacayaa, laakiin qaangaar ilaa uu ka noqdo salaada kuma waajibayso. Walcaqlu garasho waaye, qofka haddii uu waalan yahayna isagana salaada kuma waajibayso. Waa saddexdaas shuruud ayuu noo sheegay sheekha raxmatullaahi calayhi. Saddexda kale oo sheekha uu ka tegay waxa ay tahay: midka koowaad waa annaqaa'u can ilxeydi waannifaasi, gabadha xeed iyo nifaas inay ka daahir ahaato waayo. Haddii gabadha dhiiga caada ay qabto ama dhiig dhalmo ay qabto, gabadhaas salaada kuma waajibayso. Shardiga labaad oo sheekha uu ka tegay waxay tahay salaamatu lxawaasi, xawaasta qofka inuu ka nabad qabo. Mathalan, waxaa loola jeedaa inuu qofka macnaha dad waxaa jiro ay ku dhashtaan indhoolnimo iyo maqal la-aan, macnaha waxna ma maqlaayo waxna ma arkayo, qofkaas waxay leeyihiin salaada kuma waajibayso, maxaa yeelay qaab loogu sheega maba lahaba. Haddii uu ku dhashto iyo haddii qabla tamyiis uu naqdaba waa isku mid. Marka shardiga labaad waa ka haddii ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas uu caafimaad siiyo oo indhihii usoo laabtaan ambi dhagaha ilaahay subxaana wa tacaala usoo celiyo markuu qaan gaara ama waqtigaa kadib, qofkaa la dhihi maayo inta aad dhagool ahayd indha la-aan aad ahayd salaadihii kaa tegisoo qalayn la dhihi maayo. Shardiga saddexaad wuxuu yahay buluugu dacwa, dacwada oo islaamka oo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam qofka inay gaarto waayo oo hadda ma jirto ayaa la yidhaahdaa. Macnaha dad aan islaamka aanan gaarinba oo dacwada nebi maxamed aanan gaarin, haddii ay jiraan dadkaane waxa waaye salaada soo qalayn la dhihi maayo haddii dacwada ay gaarto, laakiin hadda maba jiraan bay dadka dhan way wada gaartay. Saddexdaas shuruud ayuu sheekha ka tegay, saddexda shuruud horena wuu sheegay. Kitaabkan ayaan kusoo laabanaynaa. Wa huwa xaddu takliifi, wa huwa maa dhukira min albuluuqi waalcaqli xaddu takliifi, takliifka xadkiisa daabitkiisa waaye. Macnaha wuxuu leeyahay qofka qaangaar iyo caqliga labadaas wada jira, haddii qofka laga helo waxaa la yidhaahdaa mukallaf waa qofkan, waa mukallaf, waa qof la mashaqeeyey, waa qof ay salaada iyo acmaasha cibaadada wixii ilaahay subxaana wa tacaala nafaray ay qofkaas looga baahan yahay, wixii ilaahay iyo maaragta shareecada ay naga reebtane qofkaas inuu ka hara ay tahay, waxaa la yidhaahdaa mukallaf. Waa buluuq iyo caqli waa in laga helaa, xaddu takliifi sidaas ayuu ula jeedaa. Wuxuu markaa halkan uu sheekha uu nagu baray shuruudaha wujuubi salaati. Inta aanan ka bixin qaybtan, mas'ale muhiim ayaan sheegayaa. Mas'aladaas oo ah waxaan sheegnay shuruudaha ayaan sheegnay, waxaan dhahnay qofka haddii uu gaal yahay salaad kuma waajibayso oo wujuubi lmutaalaba, haddii uu canuga uu weli aanan qaan gaarin salaad kuma waajibayso, qofka haddii uu waalan yahay salaad kuma waajibayso, gabadha haddii dhiga caad qabto salaad kuma waajibayso ayaan dhahan salaamatu lxawaasi. Marka waxaa la yidhaahdaa marka arrimahan waxaa la yidhaahdaa mawaanic ayaa la yidhaahdaa. Mawaanicdan haddii qofka ay ka zuusho waqtiga salaada inta lagu guda jiro, haddii ay ka zuusho waqtigaas salaadaas waajib ayay ku noqonaysaa qofka inuu dukado. Macnaha waxaa loola jeedaa canugi yaraay ayaa wuxuu qaangaaray waqtiga duhurka ayuu qaangaaray, gabadhii ayaa dhiiggii ka qubaysatay waqtiga duhurka ay ka qubaysatay, qofkii gaalka ahaa ayaa waqtiga duhurka soo islaamay mathalan, qofkii waalnaa ayaa ilaahay caafimaad siiyey waqtiga duhurka mathalan. Salaada duhur way ku waajibtay intaasba, ilaa qadar laga gaaro waxaa la yidhaha takbiir. Haddii waqtiga duhurka uu ka dhiman yahay waqti qadar allaahu akbar laga dhihi karo, haddii ay mawaanicdan ay zuusho salaadaas waajib ayay ku noqonaysaa inay dukadaan. Haddii mawaanicdan ay zuusho waqtiga casirka ay zuusho ama waqtiga cishaha ay zuushana, waxay dhahaan
salaada casir iyo salaada dhuhur way wada dukanayaan. Haddii cishaha ay zuushana, cishihii maqribka ayay wada dukanayaan. Oo mathalan, gabadhii caadada qabtay ayaa caadadii waxay ka go'day waqtiga casirka ayay ka go'day. Casirkii iyo dhuhurkii way wada dukanaysaa. Waqtiga cishihii ayay ka go'day, maqrib iyo cisha ayaa laga rabaa gabadhaas. Canug yara hadduu qaan gaarna waa sidaas, gaalka hadduu soo islaamana waa sidaas, haddii qofka waalnaayna oo soo caafimaadana waa sidaas. Sababta dhuhur looga baahan yahay maxay tahay? Marka casirkii waaba la gartee, dhuhurka sababta looga baahan yahay maxay tahay? Haddii cisha ay xaaladaas ay la kulmaanna, cisha inay dukadaan waa la gartee, maqrib maxay u soo celinayaan? Iyadan waa su'aalo meesha ku jirto. Culummadeennu waxay leeyihiin waqtiga dhuhurka iyo casirka ama waqtiga maqribka iyo cishaha hal waqti waaye fii alcuduri. Cudur haddii uu jiro, hal waqti ayaa laga soo qaadaa. Oo mathalan, qofka hadduu musaafir yahay, waxaa qofkaas musaafirka waxaa u banaan dhuhurkii casirka inuu kulmiyo jamc ta'khiir waxaa la yidhaahdo, waqtiga casirka inuu wada dukado, waqtiga dhuhurka dhuhurkii oo soo raro wa casir u soo raro, ama maqrib oo raro cisho u raro. Maadaama waqti cudurka ay hal waqti wada yihiin, waqti daruurane hal waqti ayay wada yihiin ayaa la yidhaahdaa. Marka saas darteed, marka qofka gabadha caadada haddii ka go'do waqtiga casirka ama waqtiga cisha ay ka go'do, dhuhurkii casirkii waa inay dukataa, waa waajib. Cishaha haddii uu ka go'ana maqribka iyo cishaha inay dukatana waa waajib. Wiilka yar, canug yar hadduu suuqan gaarna waa sidaas, qofka gaalka hadduu soo islaamo waa sidaas, qofka waalnaa hadduu soo caafimaadana waa sidaas. Marka masaladaas halkaas ayaan uga baxaynaa. Masalada labaad, shiikh halka wuxuu nagu bari doonaa insha allahu tacaala salaadaha la sunneeyo. Wasalawaatu salaadaha, salaawaadkaasu almasnuunatu la sunneeyo, khamsun shan waay. Asalanba salaadaha la sunneeyo laba ayaa loo qeybiyaa. Salaadaha labada loo qeybiya, qeybta koowaad waxay dhahaan qismun tusannu fiihi aljamaaca, qeyb lagu sunneeyo in jamaac ahaan loo dukado, iyo wa qismun laa tusannu fiihi aljamaaca, qeyb aan loo sunaynin in jamaac ahaan loo dukado. Sheekha marka wuxuu noo hormariyuna barayaa qeybta la sunneeyo in jamaaca lagu dukado, waa shan salaadood. Marka wuxuu yidhi wasalawaatu salaado, salaawaadkaasu almasnuunatu la sunneeyo, khamsun shan waay. Shanta marka waxaa la sunneeyaa in jamaaca lagu dukado. Alciidaani labada ciid waay, ciidulfitri iyo ciidulaadxaa. Walkusuufaani labada madow waay, oo kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar waay, bisha qoraxda madoobaashadeeda iyo bisha madoobaashadeeda. Wal istisqaaw roob dalab waay, salaad istisqaa la yidhaahda ayaa jirto. Sho shantan salaadood waxaa la yidhaahdaa salaadaha jamaaca in lagu dukado la sunneeya waay, waana salaadaha ugu fadli badan bacda alfaraa'id. Sababtay ugu fadli badan tahay waxaa la yidhaahdaa maxaa yeele waxay shabahdaa faraa'isha ayay shabahdaa, waxayna ka shabahdaa xagga jameeca, jameec ahaan in lagu dukado ayay ka shabahdaa. Sheekha insha allahu tacaala isaga ayaa noo sheegi doono, mid mid ayuu fasal noogu sheegi doono. Ciidaani wuuna barayaa, kusuufaani wuuna bari doonaa, istisqaani wuuna bari doonaa, gadaal ayuu nagu bari doonaa. Wasunanu taabicatu lilfaraa'idi, halkan wuxuu nagu barayaa sunnooyinka aan la sunaynin in jamaaca lagu dukado. Marka wuxuu u horumariyey sunnooyinka salaadaha waajibka ah oo faraa'isha raacayo lala dukado ayuu u horumariyey. Wuxuu yidhi wasunanu sunnooyinka, sunnooyinkaasu attaabicatu raacaysa, lilfaraa'idi faraa'isha raacaysa, 17 17 waay, ragcata min ragcatin oo ragcaha. Sheekha halkan wuxuu leeyahay salaadaha sunnooyinka oo raatibada la yiraahdo oo lala dukado salaadaha faraa'isha raacaysa waa 17. Sheekha raxmatullaahi calayhi waa isku dariyey, waxaa la yiraahdaa sunnooyinkan ayaa laba loo qeybiyaa, mu'akkadaad iyo geyr mu'akkadaad ayaa loo qeybiyaa. Mu'akkadaad waa 10, geyr mu'akkadaadna waa 12. Marka sheekha mu usan kala saarin. Mu'akkadaad waxaa la yiraahdaa sunnooyinka oo nebiga sallallahu calayhi wasallam daa'imi jiray weligiisa, oo aanan ka tegi jirin, haddii uu ka tagana oo soo qalay jiray dib ayuu usoo duka jiray.
غير مؤكدات ان تا عكس هذا واي مركا كو مؤكدات كتومنكا اه ان شاء الله تعالى شيخ ايا كو شيخ دونو غير المؤكدات ان وا لبي تومن مركا وحو يري وسنن سنوين كاسو التابعه راعي سليل فرائش راعي 17 تضيب تومن ورقعه من رقعتين رقعتا الفجر فجر كلمه رقعه واي واربع افر واي قبل الظهر اهاتي ورقعتان لا برقع واي بعده بعد الظهر اهاتي واربع افر واي قبل العصر عصر كوركي كهر اهاتي ورقعتان لا برقع واي بعد المغرب اهاتي وثلاث سدح رقع واي بعد العشاء اهاتي يوتر قفك واو ترينيا بواحده هل رقع يقو ترينيا واحده ذاس منهن سدح ذا كمده شيخ هلكا مركه و هو سو تريي رقعوينكاس ايو تريي waan isku tiriyay waan isku dariyay saan hor u sheegney markoo hadii aan kala saarno culimadeen waxay leeyihiin sunnooyinka oo salaadaha raacayo oo waliba muakkadaat li yiraahdo madhabka shaaficiyada waa 10 ragaca waa 10 salaad waa 2 ragaca fajirka ka horeysa waa 2 ragaca dhuhurka ka horeysa waa 2 ragaca dhuhurka ka dambeysa waa 2 ragaca magribka ka dambeysa waa 2 ragaca cishaha ka dambeeyay marka 10 kaas ay muakkadaat li yiraahdaan baad culimaan waxay dhahaan waa 12 waxay ku daraan 2 ragaca 4 ragaca ay dhahaan qabla dhuhur ay dhahaan marka 10 kaas ragaca ay muakkadaat ay dhahaan 12 ragaca ayaa jirto oo qeyr muakkadaat li yiraahdo 12 kaas ragaca hadii aan tirino waa 2 ragaca ka horeysa qabla dhuhuri وأفر أي نقنيسة هذه اللي سكوت دارو مؤكدات غير مؤكدات أفر أي نقنيسة مركا مؤكدات كهراء يعني وش شيء يعني غير مؤكدات أي شيء يعني لا برجع عذور ككهرئيسة لا برجع عذور ككدم بيسة أفر عصر ككهرئيسة وغير مؤكدات لا ب مغرب ككهرئيسة لا ب عشاء ككهرئيسة ساس أي غير مؤكدات كويهين لا ب لا ب تمرجع أي كويهين وثلاث نوافل هل كان وحن قبر يا شيخ رحمة الله عليه سنوين كلا أو إن لدكاد إي سنة إيتهاي وثلاث نوافل إنت أن قذقلين قيبتان في المذهب الشافعي مسألة مهمة يا شيخ يا مذهب الشافعي ذا صلاة الجمعة ذا سنوين كلا الدكاد وحيلا ميتهاي ظهرك سيدا سيليهين أو ظهرك وحان دهاني laba ragac in laga hormariyo laba ragac laga dib mariyo waa muakkadaat laba kale in lagu daro laba kale laga dib dhigo waa qeyr muakkadaat waa afar ka horeysa afar ka dambeysa afar ka horeysa laba muakkadaat waa laba qeyr muakkadaat afar ka dambeysa laba muakkadaat waa labana qeyr muakkadaat waa jumcada sidaas ayaa loo dukanaa ay leeyihiin waxaan u soo dalisadaan xadiis idha salla ahadukum aljum'ata falyusalli ba'daha arba'an أنا قفك هديو جمعة الدكان أيو نبي صلى الله عليه وسلم جمعة كذب أفر رقعة هدوك هذو قفكاس أيو النبي صلى الله عليه وسلم حديثك أو ترمذي ورنا أيو رحمه الله تعالى وحول إن ابن مسعود إن ابن مسعود رضي الله عنه كان يصلي قبل الجمعة أربعا وبعدها أربعا جمعة كهر جمعة كهر أفر رقع يدوك جري جمعة كذب أفر يدوك جري سوى البهاء هاته من ذلك الشافعي ذا جمعة سنوين كي ظهر كأي لميتها أي ليهن بعض العلماء نوحي لهايان وحوى جمعة ظهر كلميد ما أهن أي جمعة أفر أي لقدم مرينة يا كليا وحبا سنك ما هو رئيسا وحديث كان هو رؤشيقني أي عدين إذا صلى أحدكم الجمعة فليصلي بعدها أربعا قفك هدي الجمعة الدكان أيو ودكذو فليصلي بعدها هدكذو كذب أربعا أفر هدكذو أصنع قبلية ما قبت إليهن وثلاث نوافل كتابك أيان كل أبانينا وثلاث نوافل سدح سنوين مؤكدات كوى لا أتكي ويفضي قوض وبدنيا هاي وحان لا أتكي بعد سنن التابعة للفرائض سدح هذا مرك سنوين محييهن مرك صلاة الليل هبينك صلاة دي سواي وصلاة الضحى ضحى صلاة دي ذواي وبرقض صلاة دي وصلاة التراويح تراويح صلاة دي ذوى سد حدان صلاة ومؤكدات أيالي رهذا أحاديث فربضان أيكسو أرورتي أو شيء جيسا
inay fadhigeed aad u badan yahay. Waxaan ku soo khatimayaa culimadeena, sunnooyinka waxay dhahaan way kala fadli badan yihiin, way kala fadli badan yihiin. Oo marka maxaa u fadli badan? Marka waxaa u fadli badan ayay leeyihiin salaatul ciideyni, labada ciid salaadooda ayaa ugu fadli badan. Weliba waxaa u fadli badan salaatu ciidil adxaa, kadib waxaa ku xigto salaad ciidil fitri, kadib waxaa ku xiga ayay leeyihiin xagga fadlinimada, fadlinimada salaatul kusuufi bil qorax madoobaashada salaadeeda, waxaa ku xigto khusuufka dayax madoobaashada salaadeeda, istisqaha salaadu istisqaa ayaa ku xiga, witirka ayaa ku xiga xagga fadliga. Witirka waxaa ka dambeeya kadib salaadaha oo sunuuy salaadaha faraa'ish raacayo oo rawaatibta amba sunuuy sunuuyinka ataabicata alfaraa'id la yiraahdo. Waxaan ugu fadli badan ragcata alfajri ayaa ugu fadli badan. Haddii laga soo baxo sunuuyinka faraa'isha raacayo xagga fadlinimada, waxaa ku xigo taraawixda ayaa ku xigta. Kadib waxay leeyihiin waxaa ku xiga duxada, salaada barqada ayaa ku xigta. Kadib waxaa ku xiga salaa qiyaamuleylka ayaa ku xiga. Kadib waxaa ku xiga ragcata alixraami, xajka iyo cumrada marka la xirinayo labada ragca la dukado ayaa fadli ahaan ku xigta. Kadib waxaa ku xiga dawaafka taxiyatu lmasjid, sidaas ayay u tixayaan. Marka calaa kulli xaalin, sidaas ayuu madhabka shaaficiyada qabaa. Waxaa laga yaabaa culimooyin kale, culamo kale inay ku khilaafsan yihiin, laakiin sidaan hore u sheegnay, waxaan sharaxaynaa kitaabka madhabka shaaficiyada anagana insha allahu tacaala sharaxaas ayaan ku xadidannahnay. Waxaan qalday naftayda, sheedaan ayay ka ahaadeen. Waxaan saxiifa min allah subxaanah wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.